amulay aleekum ummada soomaaliyeed soo dhawaada dhamaantin aad iyo aad baan idin salaamayna galabtu galabta hayni wacnaato kay habeen u tahay habeen ku wacnaado kay barqad tahayna barqadu hay wacnaato waa gaas filimis iyo bahdi oday gaas oo isku soo noqdo wanaagsan insha allah waxaan u malaynayaa inaad ugu caafimaad qabtid anna waan caafimaad qabna ilaahayna wax kaaga rajaynaya caafimaad qab tan kale waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya fiidiyogan inaad like saartid sidoo oo kale aad subscribe channelkayga noo saartid intaas baan kaa codsanayna wax weyn maaha dabcan daawadayaasha hadda maanta waxaan inii wadaa fiidiyo wonderful ah laba qof oo isgaadgaadaya micnaha duul iyo yaanyur camala la isgaadgaadaya ama jiir iyo bisad waqooyiga waxaa laga dhahaa jiir iyo bisad baa isgaadgaadaya nin inaag isgaadgaaday weye halkana waxaa laga dhahaya maxaa la dhaha dool iyo yaanyuur isgaadgaadaysa soo dhawaada waa jiya bebi iyo darisle cabdi oo labada youtubera ah i think darisle wuxuu joogaa yurub oo austria degan yahay gabadhan halkay joogtaa kenya nala joogtaa specially jam street bay degantaa dabcan fideogaasaan reaction ka bixin doonaa fideogaas nala socda asxaabta fideogaas aynu maanta hilfaha laysu qaadaya soo dhawo baan leenahay muddo bil ka hor ah anigu waan xanuunsanaa youtube wax ma soo gelinaynin jecelna waan jilaay noo sii wad noo sii wad oo kugu haysanaa walaalo noo sii wad noo sii wad noo sii wad siya hortaa balkomatiyaashaan wada arka utiin drisle soo wada qoreen waa aragteen oo malayna waxaasu comment drisle horta taageerahena aniga io drisle waa mahadsantihiin sida quruxda badan laa markasta annaga noo tixgelisaan waxyaabaha idinkeenno aadi ahaada oo mahadsantihiin marka hore marka labaad shalay videoga daawanayseen i hope drisle inuu cod iisoo dubo waa daawateen anna codka u dubay saan buu ahaa hay sooda waa dhegaysananaya aga wallaahi jacayl baa halkan ka dhacay waxaad moodaysaa jacaylkii afarta sano ee filimadii tushaar iyo maal oran jiray dadka aflaanta hindiga dhegeysan jiray jacaylkii afarta sano ama shanta sano ama tobanka sano jacayl aninaba caadi ahayn baaba socdee isa soo diyaari anigu diyaar baan ahay isa soo diyaari kow kow ii wad sheekada oo ii wad oo haddana ii wad miya walle warbaa war jiraaba cakaaru iman noo sii wad uno best kabusaa noqonayna aan dhahay marka anuu aan iska kaftamaay moogeen inuu video duwaay moogeen marka maadaama iska keenla jeclaateen idinka dadka shacabka isla jecelyeen diya iyo dirisa inoo xiriir ay yeeshaan hortare waa idinkaaga mahad celinayna mid kale eh drisle jiya jacaylka ma ka akhbashay ha ama maya what do you think maxaa u malaynaysaa nin dhan oo youtuber eh bismillah nin dhan oo runta ka hadlo bismillah nin dhan oo soomaalida jeceshaa ugu dhow walaalay masku qabanaa maxaa amay may ma wadihi kari haana ma dhihi kari waa markay bublig tahay kastan badan ay u xiran laakiin inkastoo isku yara fiican nahay oo luuqa aan ka wada sheekaysano kow kow i wada sheekada laakiin adda idinka markii lala soo horistaaya weji kale waay marka annaga isla hadleyno weji kale marka so barasho wanaagsan midda kale dadka commentyaasha saaidka igu soo qorayaan diyaadiris lagu soo heysata tiktok waa lidhahay video gu soo qaataa umalaynaya marka haddaan reaction ma bixin kari mana bixin rabi laakiin waxbaa idin sheego faanteen fidyaasha hore wix tegay way tegay intaan qanaayan wix joogan way joogaanba marka dabcan gabadhani waxay ka sheekeynaysaa micnaha nin dhan oo aan ah daris lacaan weeye waa youtuber yurub uu jooga iyona afrikay joogtaa islibay beerka u jiifta dabcan iyada interest bay u gelasaa dee qadaadiic nin qadaadiic haysa wuxuu doonu samayn karaa haddaad farxiyo haysatid haddaad farxiyo haysatid dee xaliima waxay kuu sheegaysa male xaliimaa lala xaliimadaad doontaad beerka ka garaacaysaad hawada u ku cunaysaa dabcan saas weeye noo sii wadowno iga haystaa dhanka tiktoka dadka masajaal fara badan ay isoo qorayaan dirsa hadduu videoga weekiba hal mar usoo qaadan in waxay dhahayaan dirsli iyo miskuboodeen marka arrintaas horta xalay u baahan tahay soomaali horaa loo dhaa labada israbin u isku geysaa
wixii isla way kala geysaa waxa u maleysaa inaan dhaaya wax u sheego bismillaah yaani sheego warkaas hadda anaga ma dhin moqto as jacaylnahay ma soo bandhigin laakiin waxa laga yaabaa inaan jacaylnahay idinka laakiin si koogaatiin waxaan soo waxa dhin isweydiirro oo hun adiga u sheegay hadda waxa tiri sidee baad ku ogaateen dadkaad weydiinaysaa xaldeedahay sidee baad ku ogaateen laakiin hadda adaaba u sheegay Soomaa adaaba dadka dhahay waa jag ba iskunahay dirisle naga daa walaalo hadda jag isku tihiin ummadii dhanba waa ku ogaatay noo si wad balowno wixii dhihi jira ma idinla shaqeeyay ii sheeg urkubaalamaatiin waa yaab aniga yaa wax idin sheego wax badana arka oo run dheh midi kale hadaa isjecelnaanay anaga dad mugu xumayn dadka ugu horey oo isjeclaadana ma nihin midi kale hadaa anaga brank aa samaynaynane si cad baan u samayn lahayn oo cid naga hor istaagsan maal brankigeena soo gabagabayn karta male marka istajiya ininki yaakobkiin shaah soo qaata mininki minikiin waaye kulugurigiin waaye xashwaalinaha this is wonderful no oo nilkeena ilmaa abti adeera u tii iska qaata hadii nilkeenina alxamdulilah kugu kalaa nilkeena dhibkana yahay macaa dabcan gabadhay horta waxaa la dhahay waxa oo uurka kugu jira afka kaasoo xada wixii aad sheegaysay kala badhoo badh ee uurka kugu jira afka kaasoo xaday taasina way iska cadday walaalo turjumaanimo iyo in la turjumo uma baanahuno dad ninka ku haysatina dhib male nin inaag ilaahay baa isoo abuuray taasina dhib male laakiin tan kale ee soomaalida youtuberada soomaalida ay caan ku yihiin waxay tahay view waa in daawadayaal la raadiyaa waa in la keenaa topic sensitive ah oo tusaale ahaan Najo Caraale iyo Darisla waa isku haysan jiray markay isku haysteen muddo waa kala booday Najo Caraale waxay aaday maxaa la dhahaa CKCK bay aaday haddana wixii waxaa la dhahay baraankii weeye marka run ma rabtaa dadka aqliyadayda yar yaan lagu dheelin waxa waa laga fiican yahay una waxaabad keentay inaad dadka aqliyadooda yar ku dheeshaan oo dadka saa dadka dad aad kantaroshaan camal oo saad u haysaan saa waa been saa uma hayn kartaan dadku hadda wayna fahmeen adduunyadu 2021 baa loo sii socdaa adna waxaad dadkaad ku soo celinaysaa 2018 iyo 15 uno jiyaa saas ma aha bal noo sii wata waa aragtay suu u feerfeeray ii sheeg kursiga heer uu masaara gaarsiisan ayna waa aragtay markuu masaara qalbiga ay xanuun wax dhan waa iska dhaafay dhaxsadal video soo geliya jawaabtiisa waa hadda video aan jiyaa jacaylka miga akhbashaha ama may walaalo horta radio run la sheegay ma aragtay oo jacayl lagu soo public markay imaado aniga walaalo adiga waxaa joogtaa Australia ma aanin Nairobi aa joog walaalo diyaaradna ma furno dhulka ma soo mari karaa hay soo jijibinin marka waa iska keyso adduunka furno walaalo Nairobi doogu imaaw dabcan gabadhay chance baa ku dhaafaya you know waxaan ogeyn in hadda wadanka Kenya ay friend soo socdaalka diyaaradaha Europe iyo dabcan America sida ugu dhaqsaha badan loo furi doono dabcan Austria ama Germany wadamada Germanka Austria isu dhaweyn in lagu dareen ma ogid oo Austria qofka Austria dokumenta Austria wato u soo safri karo Nairobi Kenya walaalay waxa akhriso oo bal newska la soco wadamada badanka waa la furay chance baa ku gafay uunay bal halka dib u raaca waxa ku tiraahda xilba soo baxsan la sheedan ku yeelay tan kale aan daawadayaasha aan u bayaanina waxay tahay soomaalida especially social media isticmaasha aaladaha kala duwan ee social media wax ay micnaha labadii isqaba ee ilaahay isu barakeeyay waa caadi laakiin xataa kuwa isqaba iyo kuwa saaxiibada ah markay muuqaalka wada jilayaan
waxaan jirin iyo kalsooni aan jirin iyo propaganda aan jirinin. Micnaha 10 daqiiqo muuqaalka la duubayo waa waxaa la rabaa in boqolaal viewers ama dad farabadan ay kusoo xidhmaan, custom farabadan ay yeelato. Warwalaalayaalow, nolosha dhabta ah ma aha tan YouTube-ka iyo Facebook-ka iyo TikTok-ka, ma nolosha dhabta waa lamaanayaasha. Niyadda iskaga karso, niyadda, nacala shaydaan ku yaalay. Runti, saana isku jecelnahay de. Midda kale hadda jecelku waa kaa aqbale. Raumaan kid binadaar uu ku booda, maadaama aan maqan tahay. Qolmiga xirmo. Laakiin, saacad intaas na kaftan waaye. Dirso wuxuu saas u dhahaayo haddii kaftanka la soo gudbo, macnaha idinku wuxuu ogyahay Soomaalidiin wax qalbigiina ku jiro. Marka ma fahanteen? Marka qalbigiina wax ku jiro haddaa ka saartiin, anagana waa iska dhaafeena jacaylkeena. Haddaa qalbigiina wax ku jiro aa ka saar weysiin, waa idin sheega ana ilmaha abti adera uti inaanay keenana. Marka warka iska daaya, dhibkana iska dhaafa, maxaa la sheeg. Oo chiyaay dadku jecel ba niyadda kugu haya dabcan, oo mina qofkii guur kula niyooday qofkaas kale waa loo duceeyaa, walaal iska bulaatay, gabadh dhalinyaraba u tahay, beerka Nairobi jiifta, qof taageerahaagu oo ku dhahay jiya oo guursatay baan dabcan ku riyooday inaad u dacaysid weeye oo talaal qabrigiisa xataa siyaaratid. Horta malaynta waxa loo dambi waa moogtiin oo umalayaa waxa sidaa dhiigle qofka ruushta toos ugu tag weydii saasaas baa jirtay saanisaan maxaa waa allah. Laakiin maalinta khalad waa ima fahanteen ya midda kale hadda idinka videogan keliga waxaa usoo wada siiseen ilaa hadda usii weyseen ilaa hadda jawaab cad miyeysan jiray jeed dirsal jacaylka maka aqbashay mise maka aqbalin oo dirsal mi siisa leh dordar adiga ana hadoo lacala laakiin si serious waaya dirsla hadda ku imaado kudho gabartaada rabaa waay siisan leed maano jawaabkiina hadda idinku feereeha haduu dirisla hadda jacaylka shal video uu soo geliya abu waa kaa aqbalano naag dambe reaction ma kusoo bixi karta okay noomo naag ihaas iyo fai wax dhan ma kusoo bixi kartid maadmadeemaadna wey haddii kalaana dagaala diyaar waay akaya wiida gabadh xadhaad waa ku siisan lahaa marka isu soo diyaari abu shiqiyaash soo dirsaano haddana luuq waa kugu sheega ogeed marka isu soo diyaari anaga diyaar baa ahay dabcan jiya waxay tiri jacaylka waa ka aqbalay dalisla cabdi haye hooyo may siisan lahay hooyad bay hooyadeed nahaa bay tiri sheekhye iyo odayaal iyo rag soo dirsay tiri bal noo sii wad laakiin siyaay jacaylka aad sheegaysid kii walaalayuu noqon maxaa la dhahaa Naju Caraale iyo Kinsiki ee darisla ay tiri mar waa isguursanaynaa darislana ka booda haddana tiri xiriir baa naga dhexeeya Kinsiki adiga aka badbadin oo dadka branki ha ku sameynin oo dadka ummadda kugu xiranin iyay kaa niyad jabin baan ku leenaa dadka commentyaasha soo qorayaan drisley jiha iyo moa horeys jeclaayeen iyo haa waa runtiina waxma ka bedeli kartiin marka hadda noo soo duceeya noo soo hambaliyeeya jacaylkeenu ku farxa youtube dadka ugu horeys jeclaado oo jecel isku soo bandhigto marka ku adkaynta naga daayo marka waa idin salaama intaasuu videogan ku adkiyahay fadna video dabcan
tiya way cadeysay waxay tiri anaka ani daris la check baan isku nahay dhimale garanay bal maal dawnaha oranin kinsiike baan lagu wariyo kinsiike xiriir baan naga dhixeya because dabcan dadka social media isticmaala ma baraha bulshada kala duwan waa dad Soomaali youtuberada Soomaalida rag iyo dumar ahaadeen waa dad been badan ana runta in ii sheego dad been badan maal la waxal maqli doonta iyadoo ka boodo nin kale ku haysta oran doonta youtuberka saan isku haysana barnaamijkan in halkaas uu inoogu egyahay waa inoo iyo kulanti dambe iyo anada video waa odaygaas iyo bahdigaas isku duwan sidaas iyo nabadgelyo.